ما هتسني كسر الوضع ورك على يدك هاي نمر يا أفريقيا ويدك كاي من يجي استوديو وكر سنتي في وكل يجي مجال ده نيروبي ورك أنا واحد اللي سبع سنين يساعني وايد للصالح شاد حد عفا هيا كسر قبول يجي مجال وين كواوين قبل ده وقوي بري أدل كان كينيا فافا انت قلو كاسر واحد نوع يوريه أنا أحمد عبد الله تشام أحمد دارة تن يا مركي وهكذا قلي قاد كي كتجي تري دلك كين يا لو يبجين تري جودها الصوماليا وحاه سودع وين ودينا عقيمها قاد كألا قد دريمة يا دمام بس تغيد قاد كأي مقالين ككويا لا جوال كم وقوي برد دلك كينيا كدي مركي مقالين كاسيلا كيني قاد حد دافا أو سد الله شيء جي أنا قاد كرين سوقيدا سي وحدنا مقالين كواوين جوال كم وقوي برد كينيا كوار كيساب بابور تقاد كقادا يا جودها دلك كينيا لو غي قانو كبرتا oo subax walba aroornimada hore ku soo waabareysanaya magaalooyinkaasi magaalooyinka Garissa wajiga Mandera dhadhaab iyo kuwa kale ayaa la rumaysan yahay inuu toddobaadkan gudihiisa soo gaaray qaadkii ugu tirada badnaa ee abad inta la xasuusto la keeno gobolkan ay Soomaalidu degto ee waqooyi bari dalka Kenya dadka qaadka isticmaala ayaa hoos u dhaca qiimaha qaadka oo arka fursad weyn oo ay ku iibsan karaan qaad badan maadaama ay markii hore qaadka ku iibsan jireen qiimo aad u sareeya halka ay dadka ganacsatada ah ee ka ganacsada qaadkana cabasho xoogan ka muujinayaan qiimo dhaca ku yimi qaadka kaasi oo sida ay sheegeen jug weyn u geystay qiimihii ay ka heli jireen qaadka talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay dawladda Soomaaliya iyo maamulada dalka qaarkood cashuurtii ku kordhiyeen qaadkii la geyn jiray gudaha Soomaaliya halka ay ganacsatada beeraha qaadka ee gudaha dalka Kenya qiimo korod ku sameeyeen qaadkii laga soo iibsan jiray beerahaasi taasi oo horseeday inay gabi ahaanba istaagaan diyaaradihii qaadka u qaadi jiray gudaha dalka Soomaaliya Ahmed Abdullah Jaamac Ahmed Dheere Television ka caalamiga ah ee Kalsan dhadhaab buqooyi bari dalka Kenya shacabka magaalada Garissa ayaa soo dhaweeyay leedharka ilayska bixiyay ee laga hirgeliyay magaalada Garissa ee xarunta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya faafaynta warkaasina waxay noo hayaa wariyaha Faisal Isaaq leedharka ilayska oo magaalada tan Garissa laga taagay inta badan meelaha muhiimka ah iyo waliba qaar ka mid ah goobihii hore mugdiga looga caagay ayaa waxa ay noqotay arin ay dadka ku dhaqan magaalada tan Garissa ay ku faanaan oo ay ku sheegayaan in xilliyada habeenkii suuqa iyo waliba xaafadahaba ay dharaar la mid yihiin leerarkan ama nalalkan oo aad u waaweyn isla markaasina aad u dhaadheer ayaa waxa ay la mid yihiin kuwa ka suran garoonka caalamiga ah ee ciyaaraha ee Moi oo ay ku yaala magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya halkani waa hotel guuleed oo ka mid ah hoteelada ama maqaaxidaha cunnada laga cuno kuwooda ugu caansan magaalada tani dhalinyarada iyo wadayaasha ama darawalada tagaasida ayaad ku arkaysaa iyaga oo ku qaxweynaya leerka hoostiisa oo laga suray hotelkan hortiisa waa kan mid ka mid ah shaqaalaha guuleed hotel oo iga warramaya isbeddelka ay ka dhaxleen leerarka ilayska iyo waliba ahmiyadda gaarka ah ee uu u leeyahay maqaaxidani iyo macaamiisha halkaasi wax ka cunta meeshaan taaganahayna waa hotel guuleed oo ku yaalla magaalada Garissa bartamaheeda dhaca qalal ahmiyad weyn buu leeyahay sababtoo ah hotelkani inta aan laga dul suray wuxuu ahaa goob mugdi ah oo shaaha marka lagu cabo casarkii bacd almaghrib lagu kala dheelmi jiray haddana hadduu waxaad dareemi kartaa 5 saac oo habeennimo waa la fadhiyaa cuntadii baa la cunayaa waa lagu caweynayaa bulshadii oo dhan baa isku marka ahmiyad weyn inuu ilaahay awal maghribkii haddii la daawo maro isha farta haddii laga gelinaya xitaa maadan arkaynin marka ahmiyad weyn buu leeyahay sida dhabti ah waa lagu diirsaday hoteelku waxaa dhan uga dhow xaafadaha magaalada luqluqyaa jira dhammaan luqluqyada lama mari jirin waa lagu raystay waa loo soo casho doontaa xaafadaha usoo casho doonta magaalada meelo kala duwan baa looga yimaadaa dariiqyada oo kale awal mugdiba ahayd qof walba naftiisu uga cabsan jiray laakiin hadda waa maalinkii oo kale kaana maado maalin jiro sidoo kale waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka tirsan da'yarta ama dhalinyarada magaalada tan Garissa oo xilli dambe oo habeenkii ah oo halkaasi casho ka cunayay isla markaasina iga warramay dareenkooda ku aadan leerarka ilayska oo gees walba magaalada laga suray hadda waxa waaye 4 saac habeenimo ama 5 saac habeenimo waqtiga loo yaqaano waxaana joogaa hotelka guuleed waxaana keentay in 4 saac habeenimo ama 5 saac habeenimo inaan hotelku gaarno leerkana la suray leerkana la suray ilaa buuladana uu qabanayo ilaa buula khaliifa soo leerkuna saacidii dadkii noo suray ilaa khayr siiyo
maadna magaalada Garissa habeenkii iyo maalinkii waa isku mid. Nalalkan ma ahan kuwa ku shaqeeya ilayska cadceedda oo waxa ay ku shaqeeyaan koronto, waana midaasi sababta keentay in ay si aad ah ugu iftiimaan oo ay goobo fogfog u gaaraan. Dhanka kale, waddada caanka ah ee magaalada dhexmarta ee lagu magacaabo Kismaayo Road, ahna waddo isku xirta gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalida degto iyo magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ayaa waxaa gabi ahaanteedba laga taagay leerarka iftiinka bixiyo si gawaarida ay xilliyada habeenkii si dhib la'aan ah u adeegsadaan. Dowlad goboleedka Garissa ayaa dardargelisay taabagelinta leerarkani iyada oo ay ka mid tahay horumarinada la taaban kara oo ay dowladdani ku tallaabsatay. Faisal Isxaaq, Telefishinka Caalamiga, Kalsan TV, Garissa. Muwaadin u dhashay dalka Britain una shaqeeya hay-adda USAID ayaa lagu diray dalka Koonfurta Suudaan. Muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska oo u shaqeynaya hay'adda USAID ayaa lagu dilay dalka Koonfurta Suudaan. Ninkaasi u dhashay dalka Ingiriiska ayaa waxaa dilay kooxo dabley ah oo soo raacay ilaa iyo gurigii uu ka deganaa. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa cambaareysay dilka muwaadinkaasi Ingiriiska ah, waxaana ay sheegtay inay ku raad joogaan kooxihii dilkaasi geystay. Dowladda Ingiriiska ayaa xaqiijisay muwaadinka looga dilay Koonfurta Suudaan. Shaqaalaha gargaarka ayaa lagu bartilmaameedsanayay dalkaasi Koonfurta Suudaan wixii ka dambeeyay dagaalka sokeeye ee ka jira dalkaasi. Waxaa socda dadaallo xal loogu raadinayo dagaalada muddo ka socday Koonfurta Suudaan, kuwaas oo 18 bilood jirsaday. Firdowsi Axmed Bedel, Kalsan TV, Nairobi. Iminkana Tansaaniya. Wararka ka imanaya dalka Tansaaniya ayaa sheegaya in dhibaato baan lagu hayo dadka maqaarka cad ama qabo cudurka loo yaqaano barasta. Wararka ayaa sheegaya in dadka reer Tansaaniya ay aaminsan yihiin qofkii cuna hilibka dadka qaba barasta uu taajirayo. Dalka Tansaaniya ayaa waxaa ka jira dhibaato lagu hayo dadka midabkoodu cad yahay, loona yaqaano albino, in lagu ugaarsado dalkaasi. Waxaana la helay meydka wiil yaroo hal sano jira waqooyiga Tansaaniya isagoo labada lugood iyo labada gacmoodba laga jaray. Ilmaha yaroo magiciisa lagu sheegay Yohana Bahata ahna hal sano jir ayaa axaddii aynu ka soo gudubnay. Guriga uu kula noolaa waalidkiisa waxaa weerar ku soo qaaday rag ku hubaysan mindiyo iyo baangado. Meydka ilmaha yar ayaa laga helay meel dhowr kilomitir u jirta guriga waalidkiisa, waxaana falkaasi loo xidhay laba ruux. Ugu yaraan 74 caruur ah oo midabkoodu cad yahay ama loo yaqaano albino ayaa lagu dilay dalka Tansaaniya 15-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dadka jirka albinaha loo yaqaan ama laga aaminsan yahay dalka Tansaaniya inuu leeyahay nasiib. Booliska dalka Tansaaniya ayaa sheegay inay lacaga abaalmarina siin doonaan ciddii u keenta war la xidha Bernard Nundi oo ah gabadh 4 sano jira, waxaana loo xidhay afduubka gabadhaasi 15 ruux uu aabaheed ku jiro. Dalka Tansaaniya ayaa waxaa aad ugu badan dadka loo yaqaano albinia ama jirkoodu cad yahay, waxaana lagu qiyaasaa 1400 oo ruux inay ku nool yihiin Tansaaniya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay sanadkii 2006. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan wararkii aanu idinka haynay bariga Afrika. Waan idinla socodsiinayaa anigoo ah Idla Saalax. Haatana waxaad u diyaar garowdaan xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV. Waan idinla socodsiin doonaa wariyaheena Mawlid Warsame ee kulanayn.